السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو زين محمد الحمد لله من بروف تيانيس جروب. إن شاء الله كل ما أنت وحين قاعدين دونا توبر توبر كاسوا توبر كسابسن برودكتيا أما برودكتي دي ما واحد لده هذا وانتي جابين دونا ما أنت جابا يعني إن شاء الله سمين دونا تجابنا ما أنت وحين كسمين دونا إن واحد لا يقانو تيانيس آيري سينيتري نابكين kaas oo ah in baa loogu tala galay marka in dumarka menstruation ka ma caadadu ka timaado si ay u isticmaalaan taas oo in Soomaalida badan ka noqono always ayan eegi doonaa insha Allah taas oo caafimaad badan u tarta qofka ama u fiican gabadha marka caadadu ka timaado okay maanta tijaabo ayan insha Allah ku sameyn doonaa iyada in taas oo in eegino aan barbar dhigi doono ta caadiga ama tay dadku always marka iska isticmaalaan marka insha Allah bulwadeeg doona insha Allah waxa ka soo dhixbaxay duu ila ilaado in hadii aan bilowno intii chaabada labadan covid arkaysan waxaan ku shubi doonaa biyo in kulul biyaha kulul aan ku shubnaa ayaan insha Allah eegayna saad arkaysan in labada koob aan ku shubeynaa labada koob markaan saa u buuxino ee aan ku shubno waxaan soo qaadayna marka hore bacdan ay ku jirtaa tiyani sanitary napkin saad arkaysan hal xabbaan ka soo saarayna waan ka furaynaa xabagta waxaan dul saaraynaa biyaha deed waxaan eegi doonaa bal koob ku soo noqdo qadarkaysan oo taa gudaheeda waa saa calaamad daar bay leedahay waxaan saari doonaa koobkan saa u saarinaa koobka kale madhanna waan sii dul saarinaa kisan ki tanowti caadiga ahayd ee dadku isticmaali jireen oo aan ahayn tetiyan soo saarisay yadan biyo kulul baan dul saarnay insha Allah wani gudona yani tijaabada waxaan u sameynaynaa kulul ugu hurka kulaylka ama biyaha kulul bal koobka sare saameynta ku yeeshay baan eegaynaa in yani uu kulaylka ama hurka hoos ka soo baxay inuu kor u soo baxayo iyo inay haynayso ayaan kala eegaynaa insha Allah waye waxa weeyaan qofka marka uu ama xanuun hayo tusaale ama ay wax ka soo saarayso huur iyo wax ka soo saarayso jirka hoosiisa ay ku fashanada ka soo saarayso way ka soo saarayso kulli wada arki doontaan midna kama soo saarayso insha Allah kulli wada arki doontaan labadaba si jaawada wada arki doontaan let us see ba koobkan insha Allah ka arki doonaa sare waad arkaysaa koobkaas wax huur ama kulayl oo u yimi ma jiro koobkana waad arkaysaa inuu huuray waad arkaysaan gacanta marka la mariyo kulaylka waad ka arkaysaan halka waxaad ka garanaysaa inuu wixii hoosta ku jiro dhan qofka kulaylka hadduu hoos ka jiro dhan ay kor uga soo saarayso tijaabada labaad ee ku sameynayna waxa weeyaan biyahan labada koob ku jira waxaan ku dhex shubi doonaa labadooda bal inay haysa iyo in kalaan eegina ii koobad oo aan ku shubnay koob puli oo kuma inaa wada shubad ka sayn aan barka rabnay as you see biyuhu ka dareeriyan waxa ka dhigan tahay biyuhu may qaban tii kalena wada arkaysaan taas waa tii horta koobad wadarka saasay noqotay biyihii may qabo biyo ka daatay tanna waxaan ku shubi doonaa insha Allah iyadoo biyaha koobkeedu ka tanna adarka saanku waa tiyaan istay soo saarisay
يي صدر كسان بو يلعب تبيني العب ثلاث افكار كسان انتي كلا نوكو شوي نقول بقى قوكو انتي كادي وي هيسا اركسان كوب يبل ديالو لو شو وي هيسا ادي حتى لا توتشيو بس يديني شو اركسان ودي غير في بيو دين لك دكتوران ان اوذر كسان كل تي تشابلن ما انت ان قادني ان تيانس ايرس اد بيو في عنت هاي وحو في عنت يكفشن كع عنك وحيابها سدن هور قفكا جيركيسو اي هوستو كل هور بدن اي سميسو اي فايده ولهداي ديغو كلا سو هينيسو اوذر كسان او قفكا او ادو خدو يعني كما عبسني انو ديغو سو دافو ان اوذر كسان وحياب بدن وي دويسا ان تيارس سنتري نابكن ان اد بدو ما سنتي كل تشابدو قد كو قنعدين بان فيليا بتر تيانيس بيتر لايف.